gudoomiye ku xigeenka saddexaad ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u ciidee mudane cali yuusuf maxamed cali guray oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga star t v ayaa waxa uu walaac ka muujiyey dib u dhac ku yimaada doorashooyinka madaxtooyada somalilan. Mudane cali guray oo arrimaha doorashooyinka iyo dib u dhaca ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi, horta kamashinka cidda laga doonayo doorashada iyo halka ay marayso iyo inay suuragal tahay iyo inay wax ka dhiman yihiinba waxa weeye 7 xubnood ee komishanka ah ayuunba madaxweynuhu foorarinaya international community-gii iyo way ku kala tageen xukuumaddu arrintii markii doorashada la kala qaaday ilaa haddana komishanku wax ka dhiman doorashadii inay wax ka dhiban yihiin oy qabyo ka yihiin in ay tubtii ama tubtii khariidada doorashadu u dhan tahay oy wixii lagu qaban lahaa hayaan oo bal ugu yaraan doorashadii madaxweynuhu ay qabsoomaysana inama oran. Waxay noogu dambeeyey qaaran bixiyayaashu iyaga oo sheegay haddii doorashooyinka kala qaadaan inay dib uga baxayaan gebi ahaanba taageeradii ay siin jireen Soomaaliland dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka war ka dambeeyey anagu ma hayno. Sidaa daraaddeed anagu waxaan qabaa doorasho ka soo muuqata Soomaaliland bisha March inaan jirin. Komishanku awoodda ay leeyihiin ma yaqaanaan in iyagu ay yihiin cidda mas-uuliyadda qaadaysa ee laga doonayo ma oga. Iyagu maba oga cidda laga rabaa maaha xukuumadda maaha madaxweynaha iyagaa la doonayaa inay dalkan doorasho ka qabtaan haddii aanay ka qaban karaynna ay dadka u sheegaan inaanay doorasho ka qaban karayn. Maaha markii ugu horreysay ee doorashada madaxtooyadu waqtigeedii ay dib uga dhacdo. Hore ayaa doorashadu ay dib uga dhacday xilligii la qaban lahaa oo ahayd bartamihii sannadkii hore iyada oo loo riixay 28-ka bisha Maarij ee sannadka soo socda. Hase yeeshee sidaas oo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga u cid uu ka tabaax bixiyey waxaa dad badani ay walwal ka muujinayaan in doorashada madaxtooyadu ay dib uga dhaca in doorashada madaxtooyadu mar saddexaad dib uga dhacdo waqtigii loo qoondeeyey taasi oo fadqalalo iyo goodi furan ku keeni karta hannaanka geeddi socodka dimuqraadiyadda iyo deegaanaanta siyaasadeed ee qaranka Soomaalilan. Maxamuud Jowhar, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.